Vi ser at uvaksinerte gravide kvinner som blir smittet med korona, de kan bli veldig alvorlig syke. Og vi har hatt flere tilfeller hvor de blir innlagt på sykehus, de blir selv veldig syke, og det går utover også fosteret. Slik at der anbefaler vi at de kvinner som ikke er vaksinert på forhånd, at de lar seg vaksinere i løpet av svangerskapet. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday maxadka caafimaadka dadweynaha Norway oo ku saabsan tallaalka cudurka koronaha ee COVID-19. Haweenka uurka leh waxaa ku iman karta halis dheeraad ah, taasoo ku saabsan inay aad ugu xanuunsan karaan cudurka COVID-19. Markastoo ay korodho muddada uurka, waxaa sii kordhaya halista ay fayrasku u lahaan karto haweeneyda uurka leh. Sida darteed waxaa maxadka caafimaadka dalka Norway kula talinayaa dhammaan haweenka uurka leh inay isku talaalaan ugu yaraan 2 irbadood oo talaalka koronaha ah. Geir waa agaasimo ku xigeenka maxadka caafimaadka dadweynaha dalka Norway, waana dhaqtar ku takhasusay xanuunada faafa iyo saameyntooda. Warbaahinta Nordsom TV ayaa Geir weydiisay sababta ay muhiim gaar ah u tahay in dumarka uurka leh ay qaataan tallaalka iyo waxa uu maxadku kula talinayo. Vi ser at uvaksinerte gravide kvinner som blir smittet med korona, de kan bli veldig alvorlig syke. Og vi har hatt flere tilfeller hvor de blir innlagt på sykehus, de blir selv veldig syke, og det går utover også fosteret. Slik at der anbefaler vi at de kvinner som ikke er vaksinert på forhånd, at de lar seg vaksinere i løpet av svangerskapet. Vi ønsker at man starter vaksinering fra andre trimester. Dr. Ahmed Mohamed var doktor Somalia ka hawlgala xarunta Grønland legekontor ee magaalada Oslo. Doktorka ayaa sheegay in haweeneyda uurka leh ay saaran tahay 2 mas'uuliyadood oo kala ah caafimaadka qofka uurka leh iyo ilmaha uurka ku jira. Haddii uu xanuunku saameeyo haweeneyda uurka leh, waxa uu sidoo kale saameyn karaa ilmaha uurka ku jira, taas oo halista xanuunka ka dhigaysa mid 2 jibaar ah. Sida darteed ayuu dhakhtarku kula talinayaa dhammaan haweenka uurka leh inay qaataan tallaalka ugu yaraan 2 irbadood ee koowaad, ayna muhiim tahay inay qaataan tallaalka 3aad ee xoojinta loo yaqaano. Waxay muhiim tahay haweenka uurka leh inay qaataan way san soo sheegnay difaaca jirka, ilaa ilmeerna way caloosha ku sidaa. Difaaca jirkeedu kalmeynaya way waa 2 qof, iyadii ilmihii. Marka kaasi ilmihii iyo iyadii ilaa wax badbaadiyey uu kalmeynaya in hadduu xataa ka harag anaa koronahaas ku dhaco inuuna soo ridin ayuu ka kalmeynaya. Taas waa difaaciida wey ayuu aan xoojinayaa uuna aan awood siinayaa. Waxaa muuqaalkan taageeray xarunta dib u dejinta iyo isdhexgalka bulshada ee MD.